قدوميها قلها شعب كا اي جمهورية دا صوماليا مدني محمد مرسل الشيخ عبد الرحمن يا وبدي وهو قامين يوه او كو مقنا مقالة دا جيبوتي جمهورية دا جيبوتي ايا مانتا دالكا ديبو قصولابتي قدوميها يا وبدي جيسا وحا انتي اي جيبوتي جوغين كسوقب قلين مناسبة دا مالين تحرية دا جيبوتي يغو سيدو قلي كل ملاقاتي مدحوينها جمهورية دا جيبوتي iyo xildhibaanada baarlamaanka ee dalkaasi wariyaha Ibrahim Guudle Isxaaq ayaa inoo faahfaahinaya wafdigan uu hoggaaminayay gudoomiyaha golaha shacabka ee jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo saddexdii maalin ee la soo dhaafay booqasho rasmi ah ku joogay dalka jamhuuriyadda Djibouti ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyay xildhibaano golaha shacabka ka tirsan Cabdikariin Haaji Cabdi Buux oo ah xogeyaha guud ee golaha shacabka oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa faahfaahin ka bixiyay safarka gudoomiyaha golaha shacabka maalintii 25ka ayaan tagnay gelinkii dambe isla markiiba waxa nagu qaabilay gurigiisa maartay gudoomiyaha golaha baarlamaanka ee Djibouti ka badii maalintii xigtay waxaan lagu qaabilay oo aan la kulanay gudiga joogtada ee baarlamaanka Djibouti oo aan kula kulanay baarlamaanka dhexdiisa ismaha baarlamaanka dhexdiisa aan kula kulanay ka badiyo waxaan la soo marmariyay baarlamaanka qaybihiisa kala duwan ismaha qaybihiisa kala duwan ee la soo mariyay halkaasina waxaan isku weydaarsanay afkaar kala duwan oo iyo saw xuwadan iyo saw xuwadna waxaan ka sheekaysanay arrimo baarlamaan maamulkiisa iyo nidaamkiisa ka badii waxaan tagnay oo u baxnay in aan soo aragno mashaariicda ugu waaweyn ee ka socda dalka Djibouti deen weyn la wada gaareen laakiin waxaan tagnay dekadaheeda kala duwan dekadii hore dekada containerska qaabilsan ee wixii containerska dekada patroolka qaabilsan waa dekad gaara iyo dekada ugu weyn ee hadda faraha uu ka qaaday shiinuhu oo multi-purpose wax walba qabata marka waxa kale markii inta aan soo dhameysanay warbixinta ka dhageysanay dadkii ku shaqalaha galabnimadii hadana waxa la kulanay madaxweynaha ayaa waftiga qaabilay si fiican runtii qaabilay waa qudbad fiican oo ka soo jeediyay ma aragtay gudoomiyaha golaha shacabku sidoo kale madaxweynaha ayaa isaguna qudbad noo jeediyay laga wada hadlay waxwada qabsiga labada dal kaan mar walba garabtaaga ay Djibouti garabtaagan tahay dowladda Soomaaliya siday Soomaaliya dowlad adagu noqon lahayd ugu hirgel lahaayeen mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan gudoomiyaha golaha shacabka iyo wafdi xildhibaanaha oo uu hoggaaminayay ayaa intii ay ku sugnaayeen dalka jamhuuriyadda Djibouti waxa ay kulamalkaasi kula qaateen madaxda waddankaasi oo ugu horeeyo madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Cumar Geele iyagoo sidoo kale ka qayb galay 27ka Juun oo ah sanad guuridii 14aad ee kasoo wareegatay markii ay Djibouti xornimada qaadatay Ibrahim Guudle Isxaaq raadiyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho.